baabuur qaraxa jidka kugu jiro waa lagu sameynaa helikopterka asaaran tahay muxuu ahaay zuuya loo diyaariyo waa la soo ridaa ha isku bixin ha ka dhicin ha yeelin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tagay xirada ciidanka guutada Cali bin Abi Dhalib ee degmada Maxaas ayaa ku bogaadiyay guulaha waaweyn ee ay ciidanku ka soo hoyeen dagaalka Al-Shabaab wuxuuna kula dardaarmay in aysan marnaba isdhigan oo ay isha ku hayaan dhagarta iyo weerarada uga imaan kara kooxdaasi madaxweynaha ayaa ciidankaasi ku amaanay diyaar garowga ay ugu jiraan sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen wajiga koobaad ee dagaalka isagoo qodobad dheer oo dardaaran ah oo dhinacyo badan taabanaysa u jeedinaya ciidanka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in maalin kasta isaga loogu hanjabo dilal siyaabo kala duwan loo qorsheynayo balse uusan dhag jalaq u siin maadaama uu aaminsan yahay in uu maalintiisa ku dhimanayo madaxweynaha ayaa xusay in fariimaha ay sirdoonku u keenayaan ay badan yihiin ayna ka mid yihiin in uusan safrin maadaama diyaaradda lala soo ridi karo la sumayn karo iyo in gawaari qarax ah loogu diyaarin karo wadooyinka uu marayo hase ahaatee aysan taasi ka hor istaagin isaga dagaalka uu hormuudka u yahay ee in badan oo dalka looga saaray Al-Shabaab maalin walba inta la idin sheego kala la ii sheega baabuur qaraxa jidka kugu jiro waa lagu sameynaa helikopterka asaaran tahay muxuu ahaay zuuya loo diyaariyo waa la soo ridaa ha isku bixin ha ka dhicin ha yeelin maalin walba intaas aliba fariinta ugu dambeysa xal la ii soo diray haddaad aragto waa diyaabaysaa hadda anigana inta idin sheega waa iga dhaba shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadartaydii alla maanta u ii qoray inaan inta ay wax ka dhiman yihiin leanna ilaahay subxaanahu watacaala aydiihiis qur-aanka ku yidhi soo maha dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo saacadna dib loo dhigi maayo eeg ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada saacadna dib loo dhigi maayo maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane xaaladaan doonto ku sugnaa wiilashii naga dhintay shuhaado waaye waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo ilaahay ayadiisa qur-aanka ku caddeeyo waaye kuwa naga soo horjeedana ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taallo aan tegeyn alla agtiisana aan naxariis ku haysan khawaarij markii la yidhaha khawaarij khaarij can addiin yaa waa maxay diintow ka baxay waa diinta bannaankeeda diintow bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka iyo magaalooyinka laga abaabulayo howlgallada xoreynta ah ee la doonayo in Al-Shabaab dalka looga saaro in uu madaxweynaha Soomaaliya ku dhiiraday tagista iyo ku noolaanshaha goobaha halista ah ee dagaalka waxa ay sababtay markii ugu horreysay in Soomaaliya siyaasiyiinteedu mucaarad iyo muxaafidba ay isku aragti ka noqdaan hal qadiyad ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees